calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiinima calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furudda wararkii ugu dambeeyay wahabiinima qamis soo galeyso ciid wanaagsan ummada muslimiinta ah gaar ahaan ummada soomaaliyeed sidoo kale waxaan si gaar ah hambalyada ciidda u direynaa bulshada ku xiran calansida media meel kasta oo adduunka ka joogtaan ciid wanaagsan allah naga aqbalo soddon kibri ee aan soo soonay dambigeena allah dhaafo dambiga waalidkeena allah dhaafo sidoo kale ummada muslimiinta ah dhibaatada allah ka qaado aan sidoo kale u wada ducayna walaalaheen falastiin oo maalmahan dhibaato xoogan ay kala kulmayaan yuhuudda allaha cadowga ka qabto ayaan leenahay ciid mubaarak ciidul caafiya farxad ku ciida dhammaantiin madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa hambalyo u soo diray ummadda soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ka joogaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed faray inay istaakuleeyaan oo ay garab istaagaan dadkeena danyarta ahi si dhammaanteen aynu u dareenno farxadda ciidda taasoo qayb ka ah acmaasha wanaagsan ee alla na faray ayuu yidhi madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo maalmahan waa maalmo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna suuban waa maalmo ay muslimiinta dhammaan u dabaaldegayaan farxadda ciidda kadib bishii barakaysneed ee ramadaan oo ku suntan cibaadada iscafinta xoojinta walaalnimada bixinta sadaqada ka shaqaynta danta guud iyo masaalixadda ummadda soomaaliyeed madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ayaa si gaar ah u hambalyeeyey ciidamada qalabka sida oo har iyo habeen qoraxda iyo dhaxanta u taagan badbaadinta nafta iyo maalka shacabka soomaaliyeed ayuu yidhi madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo oo ku sugan dalkaasi uganda dhinaca kale madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa yidhi ciid wanaagsan waxaan dhammaan ummadda soomaaliyeed u soo gudbinayaa hambalyada munaasabadda ciidulfidriga meel kasta oo ay joogaan allaha naga wada aqbalo cibaadadii bishii barakaysneed ee ramadaan farxadda ciidda sanadkan sidoo kale weli waa ka duwan tahay sanadihii hore oo weli waxaa jiro halistii cudurka caabuqa 19 oo caalamkii oo dhan uu ku soo laba kacleeyey sidaa daraaddeed waxaan mar kale idiin soo jeedinayaa in la qaato tilmaamaha howlwadeennadeenna caafimaadka ay soo jeediyeen si kastaba ha ahaatee ugu dambayntii munaasabadda waxaa ugu faa'iidaysanayaa in la xusuusnaado dadka masaakiinta ahi lana taageero kaalmana loo fidiyo ayuu yidhi sheekh shariif sheekh axmed dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo ayaa waxa uu sii wadaa kulamada uu la qaadanayo madaxda kala qaybgalaysa xaflada caleema saarka ee yuweeri musefani magaalada kambala caasimada uganda ayuu farmaajo maanta kula kulmay madaxweynaha dalka burundi mudane efariste labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga dhaqaalaha iyo siyaasadda qoraal kooban oo lasoo dhigay barta filla soomaaliya ee facebook ayaa lagu soo gaabiyey in kulanka looga hadlay xiriirka u dhexeeya labada dal burundi ayaa waxa ay ka mid tahay dalalka ugu horreeya ee ciidanka nabad ilaalinta ahi usoo dirtay soomaaliya sanadkii 2007 muddo 14 sano ayay ciidankooda ka howlgalaan soomaaliya
فضلاً دب أدور كيني هوري إي علن سيدا ميديا حق حساسي عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ودكت ديقة ودري مدهوينا وقت يسادا ماذي فرماجو سياسي عانك عبد الرحمن عبد الشكور ورسما ورقرا الله يصول ساري أيا وير رفقا يكو قادي مدهوينا وقت يسادا ماذي محمد عبد الله فرماجو إساقا وكو إيدي إنو ولي اللغة حقبان أيو دورشو إن كدالك عبد الرحمن عبد الشكور ورسما يا شاعك قادي إن فرماجو مركي او دان تيسا كواي إرقاق قاركا أهي ميدوغا أفريكا ويسكا ديدي سيداو هادل كوديجي سيداو كالوحو تلمامي إنو ولي سياسة دينا يو أرمها عيد مدى قارنكا سيو اوغو فوشدو دانيه سقار كاهي فرماجو إساقا أياد دالبضي إن ميدوغا أفريكا أرما سوماليا سو نحقلان هاتنا إساقا أياد ديدي يا مركي او دان تيسا كاركواي فرماجو عيدن كولي فدقاللو أيو كدحوضا دانها شعبك الصوماليات ايو او افدوبي دان قناعسي او اي والال كيس اي ساحي بدي سليهين ايو يري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي لنا عكلا وحو هوستك حريقي ان مدحوينه او سنوح فرصد هاي سينين رئيس الوزارها او لوحل ساري دورا شادا اي دح دحادين تمعاردك مرنا لغا مياب ان فرماجو فرصد او سيو رئيس الوزاري روبلي سيو اموجي هفنان او سامي ليدا سياسة دا او دحيو iyo madax bannaani uu go'aamadiisa ku qaato ayuu si raaciyay Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame ugu dambeeyntii wuxuu ugu baaqay Ra'iisul Wasaare Roble inuu qaato tallaabooyin degdeg ah oo ku aadan qabashada doorashooyinka si dalka looga badbaadiyo qalalaasa hor leh haddaba Ra'iisul Wasaare Roble waxa looga fadhiyaa inuu qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo ee ah inuu farmaajo fariin ku qabto xeeriyana danta shacabka Soomaaliyeed muujiyana inuu ka madax bannaan yahay saameynta taban ee farmaajo iyo kooxdiisa ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyay mudane Cabdiraxmaan Cabdi Shakur Warsame hadalkani ayaa ku soo aadaya iyada oo 20ka bishaan loo ballansan yahay shir weyn la isugu imaanayo magaalada Muqdisho dhinaca kale shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa maanta ka hadashay warar sheegaya in doolimaadyo toos ay ka bilaabi doonto magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland dhamaadka bishaan aynu ku jirno EMA qoraalka soo baxay maamulka Kenya Airways ayaa waxba kama jiraan loogu tilmaamay wararkaasi oo shalay ilaa xalay si weyn loogu baahinayo baraha bulshada iyada oo lagu lifaaqay heshiiskii ay hore u wada galeen madaxweyne Muuse Bihi Cabdi Uhuru Kenyatta wararka ay beenisay Kenya Airways ayaa waxaa lagu sheegay inay duulimaad toos ah ku tagi doonto Hargeysa toddobaadkiiba 3 maalin kuwaasi oo lagu kala sheegay arbacada Jimcaha iyo Axad Kenya Airways waxay jeceshahay inay cadeyso in qorshooyinka ay duulimaadyada uga bilaabi doonto Hargeysa Soomaaliland ay wali ku jiraan hakad iyadoo la sugayo ongolaashaha iyo ansixinta aasaasiga ahi ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay maamulka shirkadaasi hadda ma jiraan duulimaadyo toos ahi oo howlgalaya oo shirkadda ahi ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka oo ay Kenya Airways ku beenisay wararka la wareejinayo baraha bulshada qoraalka Kenya Airways ayaa laga fahmi karaa in duulimaada ay ka bilowdo Soomaaliland ay ku xiran tahay ongolaasho laga helo dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku hayso maamulka hawada Soomaaliya inkasta oo ay arintaasi ku cadeyn qoraalkeeda madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliland ayaa heshiis ay kal hor wada gaareen waxa qayb ka ahayd in diyaaradda Kenya Airways ay duulimaadyo toos ah ka bilaabo magaalada Hargeysa ee ariga Soomaaliland dhinaca kale magaalada Afgooye shacab isugu soo baxay inay dugadaan salaadda ciidda oo maanta la xirxiray ciidamada ammaanka degmada Afgooye ayaa waxay maanta joojiyeen takbiirta salaadda ciidda oo ka socotay masjidyo ku yaala xaafadaha qaar ee degmadaasi ciidamada ayaa gaaray xaafadaha Ifiyo Aqira iyo Baalguri waxaana la xiray qaarkood maamulka masaajidkaasi afhayeenka booliiska degmada Afgooye ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladaasi ciidankooda ay fuliyeen guddoomiyaha degmada Afgooye Aways Cabdullaahi ayaa dhankiisa sheegay in amar ka yimid Al-Shabaab masaajidadaasi la siiyey in ay takbiirta ciidda ku sameeyaan balse laga joojiyey amarkaasina ay fuliyeen ciidamada degmada waxa uu guddoomiyaha sheegay in go'aanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hoos tagaan iyaguna ay ku dhaqmayaan wixii ka soo harana aysan aqbali doonin maadaama halkaasi amarra ay soo saareen ururka Al-Shabaab laakiin gacanta ay ku hayaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed degmada Afgooye wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada ay sidoo kale jirdil xoogan u geysteen dadka isugu soo baxay duuleedka Afgooye oo salaadda ciidda inay dugadaan u soo doontay wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliya ayaa xalay sheegtay in khamiista birrita ay tahay maalinta koobaad ee ciidil fadriga ayna 30 Ramadaan maanta ku eg tahay isla markaasina ummadda Soomaaliyeed ay ugu baaqeen in maalinta khamiista ahi ay tahay ciidda dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.